habeen wanaagsan kusoo dhowaada wararka g b n caawa qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah soomaaliya oo heshay saanaad ciidan oo aad u badan dhanka kale waxay digniin u dirtay etoobiya somalilan oo war cusub ka soo saartay amaba war culus aan ihaahdee hubka masar ay siisay dowladda soomaaliya maxkamadda gobolka banaadirna waxay xukun ku riday qoys maalgeliya al-shabaab iyo waxa ay ka wada hadleen safiirka turkiga iyo madaxweynaha galmudug oo warar ka soo baxayaan maqaayadda casriga ah ee sbagete hous wax ay caan ku tahay baasada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan sbagete hous waa maqaayad talyaani ah oo casri ah waxay ku taallaa magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saarantahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata agehlefoonadahaaaaamxaajiga arooska iyo xaflad guurdhigaayow warkaygaan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujanayuusan kugu noqon gabar xuural caynweeg xaakim waa ku siiyaye xasil say u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubiguna ku siyaado ee muqdisho home senter gabadha xaaji u qaad muqdisho home senter waxay diyaarkuula tahay dhammaan nocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga bahan yahayqabkaxaiisaa giyo agabka qadada oo dhamaystiran iyo qalabka elektroniga ah waxaana ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska jubba ama busli kala xiriir mabarada shaashada kaaga muuqda so dhawadacawrenwaxakubiabinsomliaywxa hsaynadcdano aad u badan taasi oo kaga timi dalka masr dowlada soomaaliya ayaa heshay hub aad u badan oo kaga yimid dalka masar kadib markii magaalada muqdisho uo ku soo xirtay markab sida saanad ciidan oo ka yimid dalkaasi dowladda soomaaliya oo si kooban uga hadashay ayaa sheegtay in ay ka gudubtay sida hadalka loo dhigay marxaladii la dhihi jiray cidda aada la macaamilayso waa inaan anagu raalli ka ahaana sida qoraal kooban oo boggiisa facebook uu ku baahiyay wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabdulqaadir maxamed nuur jaamac oo ku sheegay soomaaliya way ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray cidda aada la macaamilayso waa inaan anagu raalli ka nahay danteena anagaa naqaana sokeeyaheena iyo shisheeyaheenna inagaa kala xulanayna ayaa uu yihi wasiirka gaashaandhigga ee soomaaliya sidoo kale farniinta uusoo dhigay boggiisa facebook ayuu ku muujiyey calaamadaha soomaaliya iyo masar oo uu raaciyay calaamada awood hubkan usoo degay dowlada soomaaliya oo qayb kamida la geeyay wasaaradda gaashaandhigga ee soomaaliya ayaa inta daabulitaankiisi uu socday waxaa loo xiray wadooyinka magaalada muqdisho jidadka uu marayay gaadiidka dowladuna ay marsiinayeen muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ah ayaa muujinaya gaadiidka qaar oo jiidaya hubka jugta culus loo yaqaano ee atilariga ah iyo sidoo kale gaadiid sida sanaadiiq loo malaynayo inay rasaasi ku jirto waa markii ugu horeysay oo soomaaliya ay hesho saanad ciidan oo intaasi la-eg kadib burburkii dowladii kacaanka ee soomaaliya oo laga joogo muddo soddon sano in ka badan سنة ايضا مركب كاكيناي وحا كدول ببني على عالن مصر وطبعا غيب كا هشيز كا دولة مصر اي كالقارين اي ديگة إسكاشة لأنك الدفاع اللي بدأ الدولة دود أو أي دولة إن أي كحول تشينسو تاجر دا يجرب أم تشينس صدق كله كان وحوا حل السؤال بدنا كتاجيهن حال دا قبل كجيسكا أفريقيا استا وأن لوجين قاب الله استعماله يو كان يصدق كله يدو سؤال أي كجداميهن هوب كان إذا الدفاع لحريرة إلى بضع سكوي مانيا يسدو كلا إن هوب كان أوجارو يهاي دولة الصومالية بحركة دا دا وأن لو ذاك رتاع. نك كلا كلا يا صباح يا دولة الصومالية يا فرين دجنو مغطى ودرت دولة إثيوبيا كدمرك دولة مصر أي شيء نذهب آها ويكون تاجر الصومال صومالية أي كنت مجال دا مقدسه أي وحى غبرد وحى كعب سق مانين الرين تاني أي كورا لسوي إثيوبيا. دارن هور له كاسيو كوتشان قرشها مصر دبوليسكا عدم مدحوق دلك الصومالية. تجرد مصر أي وح يقص على كالدفاع وده شركة أي كلا سعيدين مصر يا الصومالية بشي أقول شيء لا صور عفوي حوين عبد الفتاح السيسي يدق يس الصومالية حسن الشيخ محمود وزير كعشان دق الصومالية عبد محمد نور شامع فرينتيسا oo uu soo dhigay barta facebook ayaa warbaahinta dunidu siyaabo kala duwane u fasireen iyadoo lagu macneeyey digniin cad oo ay soomaaliya u diraysay etoobiya taasi oo ku qasbi karta in midkood ay raacdo sharciga ama shanta ee arrimaha muranka heshiiska wasiirka fariintiisa waxauu ku yidhi soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray cidda aada la macaamilayso waa inaan annagu raalli ka nahay isaga oo raaciyay calaamadda masar iyo ee soomaaliya oo awood uu raaciyey

bater abdullatih ayaa maalmo kahor magaalada washington kula kulmay ergeyga maraykanka u qaabilsan geeska africa mac hermer waxaana carabka uu ku adkeeyey sida masar ay ku doonayso in ay xasilooni dhab ah ay soomaaliya ay ka dhisto iyadoo oo taageeri doonta hay-adaha dowladda dhexe halkaa ay sare u qaadi doonto ixtiraamka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee soomaaliya وح حسين <applause> مدن إن حس الضاني كذا لطيع سوكيني تان كغلب كأيضا كمصر مصر أي صادر تي سومالي يا يجواب تي توب يا يكبي حس أي مصر أي كوكا إن أي ودك تموادين تي ذا إن أي صفران دي جنادة الصومالي لان مصر وح أي عرب ككل فتي إن حالة أمني أي كتير تي سومالي لان أي حديد سو إن وح كستا أو كلمة قصليد على حلاسيه دتك مصاردة إيه هالكاسيو يجواه كنا عصتي دتك ee eh, doonaya in ay boqdaan gobol kasta oo ka mid a jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inay si buuxda ay ugu hogaamsamaan nidaamka iyo go-aamada maamulada dalka ka jira iyo cidda awooda u leh halka markaasi ay ku sugan yihiin تنه وحي موتين سهل كا اي دولة مصر اي وحيد حيدين اسو ان اي وحية لا اي كسو غارنين اي ساد قده اي سوماري اي موادنين تيدا <applause> ولو قبرادا اي قبان ان قاهرا اي كو قصب كرتو يتوبية ان ميس كا واد هادل اي دي اي دعو ويدان اي دوغين كرتو بيحرين كا بلايين تا دولار عدس ابابا اي كو etobiya ayaa ciidama toddobaadyadii lasoo dhaafay ku soo daabushay xadka ay soomaaliya la wadaagto taasi oo xukuumadda muqdisho ku qasabtay dadejinta heshiiska ah ay la gashay masar kaasi oo dhigaya in toban kun oo ciidan oo masaare ah ay soo caga dhigtaan -e dalka ciidamadaasi ayaa la filayaa in la geeyo gobollada xuduudda soomaaliya ee ku teedsan ee etoobiya ay la wadaagto sida galmudug ee oo ka mid ah deegaanada ee la geyn doono ee galgaduud hiiraan جدو باي إيا باكول ياد إيه اوي وهلين دونان عيدا إيه مدى دا مساري اقوى قران كا اي سوماليا سومالي لان ايا ورعو لسكا سوسار تاي هوب كا مسار اي سيسي دولة دا سوماليا. حكومة دا سومالي لان ايا وحي ان ولا حوقن اي كاقام موچين اي سو هوب كا علوس اي دولة دا مسار اي او سو ديرتاي سوماليا كا سو كوا امان كا منطقة او هرا يو سو فوسارين اي عقابو امني او عكيري

colaadah iyo xasilooni darada ka jirta gobolka ayaa lagu yidhay warka somalilan dhanka somalilan warka kale waxa ay ugu baaqday beesha caalamka in ay qaadaan tallaabooyin deg dega ah oo wax lagaga qabanayo tabashooyinka isisoo taraya sidoo kale xukuumadda hargeysa ayaa waxa ay waxa ay sheegtay ee ka hortegitaan inay muhiim u aragto arintaasi si loga fogaado xiisad kale oo sii korodha somalilan waxa ay weli ay ku adkeysanaysaa in ay nabadda xasiloonida iyo wadahadalka wada hadal wax ku-ool ah la qaado waxaana ay soo jeedineysaa cid kasta oo mas-uul ay ka tahay inay wax ka qabato tabashooyinka isi soo taraya kahor inta aanay faraha ka bixin ayaa lagu yihi bayaanka somalila ugudambeyntiina somalilan ayaa waxa ay carabowday in talaabo deg dega ah oo lagama maarmaan u ah ee la qaado si loo baajiyo eiska hor imaadyo ballaaran oo la ilaaliyo xasiloonnida jilacsan ee gobolka maamaalnimadiihalay aayd masar waxadeegaadaaa ntda ku sugan in aysan buuqanin kuwa joogana ay ka soo tagaan kadib markii somalilan ay xirtay ee maktabadii iyo xafiiskii ey halkaasi ay ku lahayd wararka hubka iyo saanadda ciidan ee soomaaliya heshan intaasi haddaanu kaga nimaadnaneh maxkamadda gobolka banaadir ayaa xukun ku riday qoys maalgeliya al-shabaab sida ay sheegtay maxkamaddu محكمة قبل كبنادر أي حكومة كل دولة كل قويس إن أي مال جلنيين على الشباب بس أي ملايين دولار او دولار ايو أي أرورنيين يدو وقدم بينتين قان رسمي كجار تمانتا سدو أو كل واقع قدوميها محكمة قبل كبنادر صالح علي محمود دبان وأنا أقول لك أن af waxay eedeysana faadumo xasan cusmaan kuweyda faldibiyeedka ku xusan qodobka faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed la ariya sidoo kale waxay eedaysana faadumo xasan cusmaan kuweyda faldibiyeedka kuxusan qodobka labaad faradiisa kooaadlabaadyo sedaadlaariy qodobka ideabataaad ee xeerkakahortagalaadhaiyo magelingadbilfaadumoacusman ku hesha abdk kuxusanqodobka sadexaad lala akriya qodobka eabaatanaad ee xeerka kahortaga lacag dhaqdii maalgelinta argixisada waxayna uga xukunta labo sano oo xariga waxay eedaysana xasno awees kaasim ku weyda faldimbedk kuxusan qodobka yo o aida labaad lala ariya tbaatan xeerkaaab soomaaliyeed sidoo kale waxay kuweyda faldimbyeed kuxusan qodobka labaad fakridiisa kooaad labaad iyo sedexaad oo lala akriyay qodobka sideed labaataaadee xeerka kahortaga waxay dembiiile xasno awees kaasim ku hesho faldibeedka ku xusan qodobka seddexaad oo lala akhriyay qodobka sideed iy labaatanaad ee xerka kaortaga lacag dhaqadiiya maalgelinta argixisada waxayna uga xukuntay laba sano oo xarig ah waa tahay dowladda soomaaliya waxa ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ku daba jirtay dadka dhaqaalaha u aruuriya kooxda al-shabaab iyadoo oo diidday in cid lacagi ay siin karto amaba ay u qaadi karto oo kooxda al-shabaab aysan jiri karinin ugu dambayntiina maxay ka wada hadleen madaxweynaha جل مدوخ أحمد عبد كاري غورغور يسود وكله سفير ك تركيا الصوماليا. ما الحين همامل كجل مدوخ أحمد عبد كاري غورغور أيه مانتي حرونتي ما دحتويه كقابلة سفير ك دولة تركيا غوفر دي الصوماليا. اسق وكاره الله يا أرحم بدن وإكيمدي يهين دجال ككارن كاير الشباب يا قضا بكره الدجانة كجل مدوخ الساية. ورا صح فدد حفيز كما الحين جل مدوخ أيه واحد وعش جاي إن وقابلة سفير ك تركيا غوفر دي المقدس ألبيرد و ألبير أكتار waxaana <ip> sheegay in ay ka wada hadleen arimo badan oo qoseeya deegaanada galmudug sida xaalada guud ee dalka la dagaalanka waxa loogu yaro argagixisada iyo sidoo kale ee taageerada kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada galmudug ee turkiga ka taakulayn doono labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka ladagaaanaargagxisada iyo taageerada kaabayaaha dhaaalaa sidoo kale dekeda yoyo sidoo kale ewadooyinka ah ayaa lagu yidri

yriinah ay dhex egaan deegaano ka mid a galmudug oo ceel kamida laga helay wararkeenin intaasayay ku dhanyihiin wixii aragtidaada ah waadna la wadaagi kartaa wararkeenna waxaad kala socon kartaa boogeenna kala duwan h b n youtub facebook twitter ama iyo sidoo kale titok sidoo ale warrkeen waxaad ka daalacan kartaa b nt cmirada aluunka ee nor smon kaluunka intii macaan ayuu u macaan yaho midkana waa salmoneh weligammaankiyo ku hay مسكحة إيه يا جرأت كبا شركة النور سلمون إيه حرنت هاي نور وي وحا أتكيه ليسان نوع يدك لدوان إيه, إيه, إيه فريش إيه فروزن با. خاصة كلونك كسلمون. نور سلمون وحايدتك مغاحيها دو كامد إيه جنعسي كلابا له كها قابت ريسا كلونك سلمون إيه كلونك كلاه إيه مكرال كلا ليسا سليدا تران أوميغا o u wanaagsan caafimaadka gudiga carruurta iyo dadka waaweynba nor salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan la xiriir imlyo ciwanadaaa muqdqorshaan kuu hayaaya haddaad qaaradaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastaoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riaman transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha b s bank اي بي اس بانك يا حوالات الريو من الترانسفير ايا كوسور تجري يي انات كاغا بحضو باهيدا لعك دريستا دك دكا اهل كاغا يا صحابتا دا كنول دالك صومالية هادا او قدر ريو من الترانسفير هادا كاغا اي بي اس بانك فافاهين دير يكالا حرير تلفون دا شاشة دا كوكرون مركز الحكيم اونلاين مهران كدين ميدي حديث يده يدعو مهم اهمال انت هذا آخر مرنا لغا ممار ميه اقون توضا او مركز الحكيم اونلاين مركز الحكيم اونلاين وحا اتكو براندون تا عشرا علوم تدين تقابيه دا كالدوان وحنا كم دا قران كا oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa hegaada oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doonaa inaad akhriso qur-aanka iyo kutubta kale af carabiga ku qoran lehna xarakada axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba dacooyinka salaadda iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba markais ilxakiim online kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda